qaar ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xariga wariye Cabdimaalik Muuse Cooldoon oo muddo bilaha ku xiran jeelka Madheer ee gobolka Saaxil. Kulan warbaahineedkan wariyaashu magaalada Burco ku qabteen waxay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inuu cafis u fidiyo samafale Cooldoon. Waxaanay sheegeen in Cooldoon ahaa shaqsi u hagar baxay u shaqaynta bulshada Soomaaliland iyo waliba dadka jilicsan ee ku nool geyiga Soomaalida. Cabdimaalik wuxuu ahaa shaqsi bulshada wax badan u qabta, isla mar ahaantaana dad badan oo dhibaataysan wax u qabtay oo la garanayo kaalinta bulshada ugu jiray. Qofka waa la eedeeyaa, kiisna wuu geli karaa, qofka wuu khaldami karaa bini aadan. Laakiin cafintu waynu ognahay shareecada Islaamka iyo halkay ka taagan tahay in qof la cafiya miisaanka iyo ajarka ay leedahay. Marka sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Soomaaliland in Cabdimaalik Muuse Cooldoon la cafiyo oo xorriyadiisa loo soo celiyo. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliland ba ogsoon oo kuwa Togdheer ba ogsoon oo magaalada Burco ayaa ogsoon kaalintii lama ilaawaanka ahaa ee Cabdimaalik bulshada ugu jiray. Madaxweynaha Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa iyo cid kasta oo arrintan khusayso in Cabdimaalik xorriyadiisa loo soo celiyo. Madaxweyne, cadaaladdii aad ku ololeynaysay inta badan ee shacabka Soomaaliland kuu doortay Cooldoon inaad ku sii dayso ayaanu kaa codsanaynaa. Marka shacabka gobolka Togdheer sida Cooldoon ugu shaqayn jiray, cid ugu hadashay, cid uga dhiidhiday xaqdarada Cooldoon ee ku dhacday weli lama arag. Marka bulshada gobolka Togdheer iyo bulshadii kala duwaneyd ee wada shaqaynta lahaayeenna waxaan ugu baaqaynaa inay Cooldoon arrinkiisa ka dhiidhiyaan ay u kacaan. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay oo kaa codsanaynaa waa adigii xorriyadda iyo in la hadla jeclaa. Wax badan baa muuqaala lahayaa aad ku ololeynaysa in xorriyaddu dadka xorriyaddiisa la ilaaliyo. Wax badan baad ka hadashay intaanad kursiga fuulin. Maanta markii kursiga aad fuushay, madaxweyne, haddii wixii shalay aad diidanayd ay maanta sax kula noqdaan ma wanaagsanaanu. Madaxweyne, ku leenahay waxaanu ka warbaahinahaan gobol ahaan kaa codsanaynaa inaad Cabdimaalik kiiskiisa hoos u eegto, xorriyaddiisii uu helo. Madaxweyne, xajkii baad qabatay oo soo xajtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi walkaadi min alqayda walcaafina cani naas. Qofka dadka islaamka ah inay cadhadooda qarsadaan oo iscafiyaan baa muhiim ah. Madaxweynahaygii baa tahay waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne inaad Cabdimaalik Muuse Cooldoon cafido oo aad u soo dayso ummaddii iyo dadkii masaakiinta ahaa iyo ummaddii wuxuu qaban jiray oo u shaqayn jiray ayaanu kaa codsanaynaa. Cooldoon saxaafi kaliya mu ahayn, waxa uu ahaa nin samafala, waxa ku tiirsanaa intaas oo qoys oo dan yara oo ilaa iyo hadda tabaya booskii ugu jiray bulshada gobolka Togdheer. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay dadka kiisas cuslaa ayaa la cafiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa ama u soo jeedinaynaa tala ahaan in uu Cabdimaalik Muuse Cooldoon noo cafiyo. Cabdimaalik keliya mu ahayn saxaafi ka howlgala Burco, wuxuu ahaa samafale ka howlgala guud ahaan Soomaaliland. Xaaladaha degdega ee jira, hadday tahay abaaro, hadday tahay shubanno, hadday tahay xanuuno, iyo sidoo kale dadka danyarta ee jilicsan oo goobahooda iyo guryahooda goor kastaba ugu tegi jiray, waxaanu qiraynaa madaxweyne inaanay xukuumaddan hadda jirta iyo xukuumadii horeba aanay ka qaban gobolkan, gaar ahaan magaalada Burco. Cabdimaalik wuxuu ahaa nin samafala ah oo dad danyar ah wax u qabtay intaa la garanaya hooyooyin goblan ahaa wax taray, intaa la garanaya dad waalan oo uu guryo iyo baabuurba guddoonsiiyey, intaa la garanaya dad baahan iyadoo rabadaan ah wax gaadhsiiyey. Warbaahinta gobolka Togdheer haddaanu nahay, mar labaad waxaanu ku celinaynaa ama aanu madaxweynaha qaranka Soomaaliland ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in sii daayo Cabdimaalik Muuse Cooldoon oo ahaa samafale. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.